assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada warkii habeennimo jimco mubaarak qodobada ugu dorkorona wararka habeennimo ee caawaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a nagaadhka duleedka caasimadda ee nagaadh ayaa saaka waxaa laga dhaqaajiyey qadka tareenka cusub ee isku xiraya jamhuuriyadda jabuuti iyo magaalada adis ababa oo ambabaxay diridhaba wasiirka shaqada ee dib u habeynta maamulka ayaa furay xafiiska anafiif ee gobolka dakhil afraadka caalamkana waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha maraykanka donald trump iyo ku-xigeenkiisa khilaafka u dhexeeya ayaa sii kordhaya intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu dorkoronaa warka haatanna warkii oo dhan ku soo dhowaada bismillaahi raxmaani raxiim saaka waxaa caasimadda ka ambabaxay qadka tareenka cusub oo ah tareenkii ugu horreeyey oo isku xiraya jabuuti iyo addis ababa dadweynaha reer jabuuti ayaa tareenkaasi ugu horreeyey ula safray magaalada dirdhaba ee waddanka etoobiya faahfaahinintaasi ka badan waxaa ila joogay studiyaha ciise ibraahim habeen wanaagsan ciise habeen labada maxamuudow habeen wanaagsan ayaan ku rajaynayaa qodobada caawa ugu doorkaroona waxaa ka mid ah in taran cusub oo si xawliya u socda ayaa dalkeena haddeedba ka ambabaxay oo ka taabagalay oo isku xidhaya jabuuti ilaa iyo addis ababa waxaana ay dadweynaha reer jabuuti ay u raaceen ilaa iyo dhirdhaba haddaba taariikhan 100 sano kadib tareenkii dalkeena horey uga jiray ee etoobiya iyo jabuuti isku xireeyey ee fanco jabuuti etoobiya ahaa oo taariikh qoto dheer ee labada dal ku reebay islamarkaana dhan waliba marka loo eegay amba laga eegay ay ka faa'iidaysteen labada ummadood ayaa waxaa ka dambeeyey maxamuudow oo si rasmi ah u taabagalay tareen cusub oo casri ah shirkadda dhabaha xadiidka ee tareenka jabuuti ayaa sheegtay inuu si rasmi ah maanta tareenku u bilaabmay adeegii safarka ee jabuuti ee etoobiya iyadoo shirkaddu ay shaacisay qiimaha rakaabka goobaha kala duwan oo sii maraya jabuuti ilaa iyo etoobiya laga gaaro iyo weliba qiimaha rakaabka xamuulka ah tareenkani casriga ah oo horey runtii dhowr jeer la tijaabiyey ay tijaabisana shirkadda shiinaha ee dhismaha waddada tareenka etoobiya iyo jabuuti hirgelisa ayaa xili la tijaabinayay awoodda tareenkani goysay dhul dhararkiisu dhan yahay 220 kilomiter iyadoo uu saacaddiiba jaray 290 kilomiter insha allah khayr baan rajaynaynaa tareenkii lahaa noo daayo insha allah ma ciyaalkan wadan ahaa maanta faraxsanyahay tareenkii cashada iga horeysa tareenka raacaya waa faraxsanyahay shucuurta lama koobi karayo waxaa leeyahay sida bonshos tareenkan wuxuu tegi doonaa dirdhab uu ku socdaa shicibka uu furan yahay wixii hawl uu lahaa oo dhan waa loo soo dhameeyey marka maanta waxa weeye maanta waa maalintii shacabka ugu horreysay weyaan dirdhaba iyo etoobiya ilaa dirdhaba ilaa jabuuti buu ka shaqayn doonaa annaga waxaan tegi doonaa cali sabiix oo hawl aan maanta ku leenahay dalxiisna aan u tegayno walaalahay uu soo dhawaada waa hagaag maxamuudow waana tareenkii ugu horreysay ee noocan ah oo afrika laga dhisay islamarkaana uu yahay guul weyn oo usoo hooyatay jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalka ee etoobiya waxaana sidoo kale maxamuudow lasoo sheegayaa in ay wax badan ay ka bedeli doonto gaar ahaan dhanka dhaqaale ee labada dal islamarkaana labada ummadoodba ay heli doonaan adeeg safar hawl fudud oo si dhaqsa ay u gaari doonaan magaalada amba caasimada etoobiya hadba tigarka halkay u goostaan maxamuudow waxaa sidoo kale la shaaciyey oo la sheegay 15-ka maalimood ee ugu horeeya in qiimo dhibis lagu sameeyey qiimaha tareenkan ilaa iyo etoobiya gaar ahaan dhirdhaba u baxay iyo addis ababa gaaraya intaba aada baad u mahadsan tahay ciise aan ku sii socono wararka dalka wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ayaa shalay guddoomiyey xaflad tababar lagu soo gabagabaynaya xubno ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha oo ka faa'iidaystay tababarkaasi oo socday muddo 2 bilooda khadir geedi ayaa si aanba qaaday qodobareedkaas wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka mudane maxamed cabdulkaadir muusa ayaa shalay toole taageeradiisa ku guddoomiyey xalfad lagu soo afmeeraya aqoonkurasi u socday qayb ka mid ah ciidanka ilaalada xuduudda oo ka qabsootay xarunta ciidanka ilaalada xuduudda ee dooraale waa munaasabaddaas u joogay madax badan oo ka mid ahaa agaasimaha guud ee amniga iyo saraagiirsa sare xalfaddaasi gabagabada aqoonkorosiga waxaa lagu guddoonsiiyey goobtaasi 1-kii askari ee ka faa'iidaystay aqoonkorosigaasi shahaadada militariga hoose
ujeedada qoonkorsigan ayaa ahayd fursad askartaasi loogu taminayay xeeladaha iyo farsamooyinka lagu hanto gudoomiyo kooxeedka la xidhiidha shaqooyinka uga amniga ee ciidanka ilaalada badda. Waxaana munaasabadaasi qodobad ka jeediyay madaxa sare ee ciidankaasi Colonel Wacays waxa uu yiri aqoonkorsigani waxa uu ahaa fursad askartan ka faa'iideysatay marka hore in ay helaan xeeladii iyo farsamooyinkii si ay u hantaan duurka hoggaamiyo kooxeedka taasoo la xidhiidha xoojinta shaqadooda ku aadan ammaanka iyo ilaalada badda iyo tobarka ciidanka cusub iyo si ay u fulin karaan shaqooyin aad u ballaadhan oo la xidhiidha dhinaca tobarka dhalinta cusub ee ciidanka ilaalada xuduudaha. Askartani intii ay ku guda jireen tobarkii labada bilood waxa ay muujiyeen in ay ka jawaabi karaan waxyaalihii loo gudbiyey, gaar ahaan waxa ay muujiyeen edeb aad u wanaagsan sababtoo ah edebta iyo tixgelinta madaxdu waa waxyaalaha aadka loogu yaqaan ciidanka diriiska sida. Waxaan rabaa inaan u gudbiyo hambaliyo askartii sida aadka u wanaagsan uga faa'iideysatay aqoonkorsigan. Hadalkayga ma soo gabagabeynayo anigoo u mahadcelin aqoon bixiyaashii aqoonkorsigan aniga oo qiraya khibraddooda wax ku ool kale. Waxaa munaasabadaasi sidoo kale u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdiqaadir Muuse Xilim, waxaana ku ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha tobabarkan la siiyey inuu yahay mid wax weyn u soo kordhin doona guud ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Isagoo munaasabadaasi ka hadlay hadalkiisii waxaa noo soo eegay Khadir Geedi Aye. Waxaa aniga sharaf iyo farxad ii ah in aan ila taageero xafladan lagu soo gabagabeynayay tobabarka ay ciidankani ku hananayay shahaadada militariga hoose oo ay ka faa'iideysteen ciidanka ilaalada xeebaha. Tobabarkan oo ay si madax bannaan u soo qabanqaabiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ayna aqoontooda ka bixinayeen tobabarayaal ka tirsan ciidankan waana hindisaha joogtada ah ee madaxa sare ee ciidanka ilaalada xeebaha ee ku aadan sare u qaadinta aqoonta ciidanka. Waxa ay ka mid tahay sidoo kaleete dadaalada ay soo bandhigayso laanta dhalinta yar ee ciidanka ilaalada xeebaha ayna ku rabto in ay hawlkar ku noqoto dhammaan howlaha loo igmaday. Waxaana halkani hambalyo uga diraya madaxa guud ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ciidanka, dhammaan dadaalada aadka u ballaadhan ay la garab joogaan wasaaradda gaadiidka ee madaxaan ka ahay. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa madaxdii iyo khabiiradii sida heerka sare ugu soo tabisay aqoontooda khibradeed askartii tobabarka ku jirtay. Ugu dambeyn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka ka faa'iideystay aqoonkorsigan, waxaana inigu boorinayaa in aa waxaad barateen si ballaadhan ugu howlgashiin marka aad u howlgelaysiin howlaha inii igmaday. Waxaa sidoo kaleete inii rajaynayaa sanad wanaagsan munaasabadda sanadka cusub awgeed. Markii lasoo gabagabeeyey munaasabadaasi ayaa waxaa la bilaabay in shahaadooyin la guddoonsiiyo xubnaha ciidanka ilaalada xeebaha ee ka faa'iideystay tobabarkaasi, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo in la dilacsiiyo ogolaanada loo dilacsiiyo. Waxaana ay heleen shahaadooyinka hoose ee militariga dadkii ka faa'iideystay tobabarkaasi ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey golano iyo shahaadooyin kala duwan oo loogu talagalay. Guud ahaan 12 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka ayaa ka faa'iideystay tobabarkaasi, waxaana u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdiqaadir Muuse Xilim, agaasimaha guud ee ammaanka qaranka mudane Xasan Saciid Khayre, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha dalka Colonel Wacays Cumar Boqore oo guddoonsiiyey golonadaasi iyo shahaadooyinkii ay ka faa'iideysteen ciidankaasi intii tobabarka ay ku jireen.
yalla gudoonsiiyay ciidanka ilaalada xeebaha ee tobabarkaasi ka faa'iideystay oo lagu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka ilaalada xeebaha habeenkii xalay ahaa wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi okiye ayaa casho sharaf u sameeyay shaqalaha wasaaradda caafimaadka waxaana ay ka dhacday hotelka sharaton munaasabadaasi waxaa lagu talagalay casho sharaftaasi inay ka qayb qaataan shaqalaha wasaaradda caafimaadka waxaana u joogay in ka badan 6,000 oo qof oo ka kala socday dhammaan xarumaha caafimaadka ee dalka iyo gobollada dalka gudihiisa waxaana lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaana halkaasi ka tumeeyay geesood iyo weliba xuseen xila sidoo kale casharaftaasi ayaa waxa u joogay xubnaha xukuumadda oo ka mid yahay wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo muumina xumed xasan wasiirka warfafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta mudane cabdi yuusuf shuge iyo wasiirka ballaarinta maamulka mudane xamadu maxamed aramis iyo wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan bare xogeedaludeedka arrimaha bulsho marwo muna cusmaan aadan maayirka magaalo madaxda marwo faaduma cawaale cusmaan iyo wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi okiye ayaa ku ammaanay dhammaan shaqalaha wasaaradda caafimaadka shaqada ay u hayaan muwaadiniinta dalka munaasabadaasi markii intii ay socotay ayaa sidoo kale waxaa la qabtay in isku shardhayn lagu sameeyo xafladihii lagu talagalay oo qoriirtoor loo tuuro dadkii ka faa'iideysan lahaa hay-adahaasi kala duwan ee lagu talagalay shaqalaha wasaaradda waxaana ay isugu jireen baabuurta nuuca jisiki oo 7 baabuur ahaa iyo moontooyin ordinaateero iyo hay-ado kale waxaana ay ahaayeen mid lagu helay qorituur ambaba nasiib oo ay ka faa'iideysanayeen dhammaan shaqalaha wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay halyadahaasi gudoonsiiyay wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi okiye iyo xubnaha kale ee wasiirada sida wasiirka warfaafinta iyo wasiirka tamarta yuunis cali geedi maayirka magaalo madaxda iyo xubnaha kale ee lagu soo marti qaaday oo la gudoonsiiyey intii munaasabadaasi ay socotay ayaa wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi okiye waxa uu ku dhawaaqay in 22 agaasimo ay heli doonaan lacag dhan 500,000 iyo 130 kale oo shaqalaha wasaaradda oo la gudoonsiin doono shahaadooyinkii amba abaalmarino ee wasaaraddu ugu talagashay oo lagu abaalmarinayo shaqadii iyo howlkarnimadii ay u qabteen qaranka waxa ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi okiye ayaa waxa uu ammaanay guud ahaan shaqalaha wasaaradda caafimaadka waxaana uu rajeeyay sanad wanaagsan isaga oo kula dardarmay inay sii xoojiyaan shaqada ay u hayaan muwaadiniinta waddanka ayna sii labalaabaan hawshooda waxaana uu yidhi ahaye naftayda markaan is eego qiimo aad u weyn lahayn maadaama qiimaha aad u weyn waxaan ta ay nii garanayaan shacbiga reer jabuuti xukuumadda jabuuti ee ah mahadnaq inaan lii soo jeediyo aad baad u mahadsantiin maxaan ku idhahaya shaqalaha wasaaradda caafimaad ka shaqeeya guud ahaan aniguna ilaahay baan u mahadnaqayaa inta aan maxaan ku dhahaye u helay nasiib ina aan nin noqdo madax ninka madaxa wasaaradda inaan nin noqdo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahay ilaahay intii ka sokaysana quruxdaa sharaftaa ninkaa keenay waa nin mahadnaqayaa inta aan 2007 soo qabannay labalaabkeed mise saddexlaabkeed inaan qabanno eeba hadduu idhaho sinadaha soo socda hadday noqoto 18-ka aan soo galnay imika iyo inta kaloo ilaahay noo igmado ayaan insha allah rajaynayaa aad baad u mahadsantihiin caweys wanaagsan maantana waa maalin la wada farxo inaad farxadiyo reerreen naga muuqnaata ayaa la doonayaa inaad daalantihiin waan ogahay inaad shantii rawaxdeen halkana toos u timaadeen waan ogahay sidoo kale waxaan wareysanay dadkii helay halyadaha kala duwan ee ugu talagalay wasiirka caafimaadku oo lagu abaalmariyey islamarkaasina ay bakhtiya nasiib ay ku heleen waxaanay dhadeen qaar ka mid a dadkaasi oo ka waramay dareenkooga sida tan caawa wallahi farxadda anu ku guulaystay baabuur baalinuo baan ku guulaystay alxamdulilah rabbilcaalamiin baan horta leehay kabacdi waxaan u mahad celinayaa ministerkayga monsieur le ministre de son excellence jaamac cilmi okiye alxamdulilah rabbilcaalamiin waa kaa wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay je suis également inuu sanadan 2008 farxadda nuugu bilaabmay uu nuugu dhammaan doono annagii qaarkay baa inta ay lamida maan ka soo qayb galay xafladan ballaaran ee hameenka caawa sanadka jiidka oo ku dhigay ministerkayga dr jaamac cilmi okiye aniga oo tombolaaga ka qayb galay oo helay gidmaaseer waxaan ku mahadnaqayaa dr jaamac cilmi okiye oo xafladda ballaaran ayaan ugu bahanlaqaynaa haddaan ahay shaqaalihii soontiga
aw haween ween ween anoo ka qayb galay xafladii weyneed ee tombolaaga lagu rogayay bonaani 2018 oo minister de la santéga loo qabanqaabiyey waxaan ku faraxsanahay kaado waxaan helay low ecran play aan helay oo aad u fiican marmarinaya oo aad u weyn insha allah waxaan mahad u mahadnaqdayaa wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cukiye oo maaragtay soo hindisay suwaareega weyn ee maaragtay 2018-ka waxaan caawa ahaa dadkii caawa halkan ku guuleystay hadyadihii loo soo bandhigay kala duwanaa ee gaari ilaa telefoon ahaa anigu telefoonka aad xaggaad ka arkaysaan aan ku guuleystay aad baan ugu faraxsanahay waxaan taa ku hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cukiye oo har iyo habeen isagu usoo jeedaa inuu wasaaraddiisa horumariyo shaqaalihiisa uu dhiirigeliyo uu horumariyo markan waxaa leenahay mudane wasiir aad baan kugu mahadinaa aad baan ugu faraxsanahayna inaan wasaaradda caafimaadka aan ka tirsanaano shaqada halka aan maanta ka wadno iyo taa in ka badan inaan ka wadnaan kurajeena markaa dhammaana dadkii xagkan ku guuleystay ee 16-ka ahaa dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa waxa uu gobollada dalka ku soo maraya booqashooyin iyadoo qayb ay ka tahay booqashadaasi wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane xasan idiri sabriye ayaa waxa uu gaaray gobolka dekhel waxa ku helinayay la taliyaal farsamo iyo khabiirada horumarinta mashruuca gacanta ka geystay ized sida zahra yuusuf qayaad iyo agaasimaha guud ee anafib xuseen ismaaciil aadan madaxa mashruuca ee ized ayaa gaaray gobolkaasi dekhel si ay xadhigga uga jiraan xafiiska anafib ee gobolkaasi xaruntaasi markii ay gaareen gobolkaasi ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan gobolkaasi oo gacan si wanaagsan ugu soo dhaweeyey guud ahaan markii mas-uuliyiinta halkaasi soo gaareen waxaana soo dhaweeyey prefega gobolkaasi dekhel maxamed sheekho xasan iyo guddoomiyaha maamuloosaadka mudane cabdiraxmaan yuunis are iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi intaasi kadib wasiirka iyo wafdigaasi horkacaya ayaa booqasho kusoo gaala bixiyey xafiiska anafib ee laga furay gobolkaasi dekhel agaasimaha guud ee anafib xuseen ismaaciil aadan ayaa kusoo dhaweeyey wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka xafiiskaasi waxaana uu sheegay in laga diiwaangelin doono dhalinta dalka gaar ahaan kuwa gobolka dekhel ee u baahan shaqooyinka si halkaasi lagu hayo macluumaadkooga guud ahaan waxa weeyaan maqsadka in wasiirku maanta xagga degmada midnimada uu noogu horreysiyey isagoo socdaal ku wala mari doono gobollada oo dhan waxa weeyaan si uu daahfur u samayn lahaa waaxda anafibta amba lagu tirakoobo dhallinyarta kuwii diblom haysto iyo kuwii iskoolka hore uga taga bilaa diblomka ahaa waxay taasi ka turjumaamaysaa siyaasadda ismaaciil cumar geele madaxweyne iyo xukuumaddiisu loogu doodoonayo dhallinyarta shaqo abuur ayay ka mid tahay taasina waxaa waa qorshaha waddanka loo dejiyey ee afka qalbilagood ah skate tiiba ka jawaabaysaa maantana xaggan waxaa yirida lagu faray biito biroogii waaxdaasi tirakoobi lahayd aad iyo aad ayaan mahadnaq ugu jeedinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo kaalkaaliyaashiisa iyo maxay ahayd USAID maalgelinta ku sameynayo aad iyo aad ayaan mahadnaq ugu jeedinaynaa sidoo kale waxaan wareysi la yeelanay wakiilka ized iyo agaasimaha guud ee anafib xuseen ismaaciil aadan ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi waxaana ay sheegeen in mashruucan ay maalgelisay hay-adda ized maantana ay u joogaan furitaanka xafiiskaasi waxaana yidhaahdeen waxa aan u mahad celinaynaa brefektiirka maamulka dekhel iyo sidoo kale odoqaasha gobolkan sida ay noo soo dhaweeyeen si ay u helaan dhalinta dekhel meel laga diiwaangeliyo si looga helo marka ay noqoto doodoonista shaqada waa muhiim si aan ugu soo dhaweyno bulshada rayidka ah xafiiskan waxa uu yahay mid ay qalabeeyeen anafib iyo waaxda informatiga iyo ized maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo maanta si rasmiya u furaya xafiiskan sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha maamulhoosaadka gobolka dekhel iyo dhammaan mudaneyaasha maamulhoosaadka oo naga caawiyey dhanka xafiiskan helistiisa farxad ayay inoo tahay annaga inaan maanta halkan nila joogno idinka si aan maanta u wadaagno furitaanka xafiiska oo ah mid muhiima anafib sida ay og tahay tirada gobolka iyo dhammaan waddanka oo dhan waa inay ogaato gobolka dekhel waxa uu yahay mid sidoo kale halkan laga diiwaangelin doono xafiiskan oo laga helayo warqadaha shaqada
annaga sidoo kale waxa aan ka qayb qaadanay oo aan taageernay mashruuca dhanka qalabka ee xaruntan waxaana uu yahay mid ka qayb qaadanaya xiriirkeena waxaana ay inoo tahay farxad sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka mudane xasan idris sabri ayaa waxa uu sheegay in xafiiska ANFIB inuu horumarin doono shaqaalaha gobolka dakhil isla markaasina ay ka heli doonaan tababaro dhalinta ku dhaqan gobolkaasi dakhil waxaana wiri waxa aan furnay beeroogii ugu horeeyay ayaan ka furnay ee ANFIBka ANFIBku waxay ka dhigan tahay tirakoobka lagu sameyn doono dadka bilaa camalka si camal ugu heli lahaa anagoo kormeer ku soo sameyn doonaa gobollada kale waddanka waxaan ugu horeysana dakhil way mutaysataa waa gobolkii midnimada weeyaan way mutaysataa dakhilna ugu horeysino saakana waana ka furnay 700 oo dhalinyaro ah oo badna ay haystaan diploma badna ay diploma haysan ayaa halkan lagu formayn doonaa sidii ay shaqo u heli lahayeen 700 formasoogaasi wuxuu socon doonaa muddo sanada taana waxaa hirgeliyey ANFIBka oo la kaashanaysa USAID-ga waxa aanu amar ku bixshay in qof kastaba nasiib la siiyo liiskii meesha ku qornaa waan arkay dad badan baa halkaas ka diiwaangeliyey waxa aan amar ku siiyey prefega iyo president conseilgana in shaqa aliyo shaqadii ka soo baxda dakhil halka dadka lagu qoro shirkadaha dakhil ay maraya doon wax ka sameeyaan inay dadka halka ka qaataan waxa leeyahay waxa ay jabuutiyo marka ka keenana inay halka kaga yimaadiin si dadka dakhil jooga ee laga diiwaangeliyey bureau-ga ANFIBka shaqada ay helaan taa oo aan haddana amar ku bixshay in nin kastaba nasiibkiisa helo nin kastaba oo halkaas ka diiwaangeliyo number la siiyo nambaradaas meel isku wada geeyo haddii shaqadu ay yartu dadka badan yihiin halka qorituur loo tuuro oo nin kastaba nasiibkiisa helo taa waxay dhiirigelinaysaa nin kasto wadanaya inuu sarko inuu fursad iyo nasiib heli karo bulshada waxaan ka leeyahay inuu kula halka kaalaya iska diiwaangeliya number si uu soo kala horo isku diiwaangeliyo ayaa amal iyo shaqada loo siin doonaa kolka inuu kuna yimaado oo iska diiwaangeliya si aduun noqotay kuu ugu horeeyay ee shaqada ka faa'iideysta lana maxay ahayd in xiriirka ANFIBka lana jaanqaada taa ku maxaynay hadhu toore waxa marshuucyo kala soo socda marshuucyadaas oo kamida in fikradaha maxaad dhalinaya shaqooyin ee entrepreneur la dhaahdo in hadhu toona la helgelin doono oo ay saydeeguna nagarab joogto ay marshuucyadaas ay ka qayb geli doonto kolka bureau-gan aan ka furnay muhiimad xoog iyo xoog weyn buu leeyahay taana siyaasadana waa siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele lagu dhiirigeliyay markasta inaa loo dhawaado shacabka inay halkii joogaan loogu tago weeyaan in decentralization la raac weeyaan annagu haddana wasiirada shaqada iyo dowladda maamulka waan ka qayb galnay diyaar baan nahay wax badan waan sameynay waxyaalo badan oo kale waan soo sidaynaa ayaa sameynaynaa iyadoo qayb ay ka tahay booqashada amba socdaalka handhaha wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayuu ku helinayaan wafdi heer sareeta oo muhiim ah oo isugu jira oo ku helinaya socdaalkiisaasi ayaa gaadhay gobolka Carta wasiirka iyo wafdiga warkacayo ayaa halkaasi si diran lagu soo dhaweeyey waxaana soo dhaweeyey prefega gobolkaasi Carta Cabdillaahi Dharaar Cooki iyo guddoomiyaha maamul hoosaadka iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi Carta wasiirka iyo wafdigaasi ayaa waxa ay soo indhayn doonaan iskuulada gobolkaasi sida Umar Jaga Bekaa sekontiya waa sidoo kale wafdigaasi ayaa waxa ay la sheekaysteen macallimiinta iyo mas'uuliyiinta xarumaha waxbarasho iyo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada gobolkaasi waxaana ay ka dhageysteen cabashooyinkooda la xiriira dhanka waxbarashada iyo maalgashiga dawladda ee iskuulada iyo waliba waxbarashada ardaydaasi ayay ka wareysteen waalidiinta wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashooyinka kala duwan ay u soo gudbiyeen bulshada ku dhaqan gobolkaasi Carta iyo waalidiintaasi guud ahaan waa ayaa markaa u gaaray wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa halkaasi si diran lagu soo dhaweeyay waxaana uu soo indhindheeyay qaybaha kala duwan ee iskuulada ku yaala magaaladaasi waa waxaana uu helinayay guddoomiyaha gobolkaasi sidoo kale waxa uu la kulmay odayaasha degmadaasi waa iyo bulshada deegaankaasi waxaan saaka halka ku soo dhaweynaynaa gobolka Carta ku soo dhaweynaynaa wasiirkeenii
waxbarashada bataaliinta oo saaka socdaal hawleed ku mareeyay gobolka Carta ka soo bilaabay dakarta Umar Jaga bikaasay kan imikana waxaan soconaa waa weeca waxa uu socdaa shaqo uu socdaa waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo soo siiyay ee quruxda badan leh ee shaqada aan u baahnayn inuu nooga jawaabo oo aan magaraasa markasta weydiisanaynay oo aan lahayn iskoolada inaad magacaada indhahaaga ku soo aragto waayo kol kasto qofku indhihiisa wax ku arko ayuu ka dhaqaaqi karaa magaranaysa waxa ka maqan iyo waxa ku soo biiraba intaba uu ogaan karaa kolka maanta socdaalka ugu socda waa iskoolada siduu u soo ogaado waxqabadkooga iyo macallimiinta waxqabadkooga iyo ardayda socodkooda kolka waxaan niweydiisanaynaa soo dhaweysta quruuxda badan la dabadeed waxaan weydiisanaynaa hadalkiina inaad soo koobtiin waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi wasiirka waxbarashada qarniga tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud waxaana uu ka hadlay booqashadaasi ku soo kala bixiyey gobolka Carta waxaana weydiiyey wasiirku anigu maanta dee socodka aan socdana waa socod aan doonayo inaan indhaha ku soo arko wixii dhaliil yaala wixii dhibaato taala wixii maxaa la yiraahdaa nuqsaan jira si aan u hagaajin lahayn anigu og wax weeyaan ragga iga hooseeya iyagu way shaqeeyaan way imaadaan rapport ayaa la soo diraa waan akhrinaa waan ognahay laakiin waxaan doonayaa indhahayga aan ku soo arko waayo indhaha macallina la yiri indhuhu markaan ku soo arko wixii waxay noqonaysaa arrin dee adadib inaad isbeddel la keeno qasabna way noqonaysaa marka iskoolkan hooseen soo arkay wallahi horta waan fajacnaa iskool nadiifa macallimiin jooga joogta ardaydi waliba koobaadka ay aad iyo aad nooga fajacisaaniyo ragay la socda dumarkay la socda macallin Fujikson macallin Fircoon ciyaalkii ka muuqatay marka iskoolka waxaan doonayaa inaad macallimiinta garab joogtaan insha Allah wax weyn aanu waxaan kalkaliyashaydu waa kalkaliyaha shaqeeyeen marka ragba ugu tala galay inay hejidaha ay soo kulmeeraan ay soo dulmaraan ay soo marka way niman doonaan bishii aan amba marbani soo mar doonaan amba labada bilood marbani soo mar doonaan koon soo mar doonaan marka in soo maraan waa inaad wixii daliil taala aad dhibaato taala waxa san naxdin lagu soo gaadhay tacsida ku timiday Allah u naxariistee marxuun waxa san naxdin lagu soo gaadhay tacsida ku timiday marxuun Yusuf Dharar oo loo yaqaan Idris Gacoce waxaana ku geeriyooday isbitaal military oo ku yaala waddanka Faransiiska marxuun Idris Gacoce waxa uu ahaa ganacsade caan ah oo dalka aad looga yaqaanay waxaana uu ahaa madaxa shirkadaha Autocol iyo Tablismo Idris iyo Autocol Idris marxuunka ayaa waxa uu ahaa qof si aad looga yaqaan waddanka waxaana uu madax ka ahaa oo soo dajin jiray baabuurta nooca Mitsubishiga waxaana marxuunka uu ahaa qof si aad looga yaqaanay guud ahaan waddanka waxaana uu ka tagay laba xaas iyo carur ay sii dhaleen agaasimka guud ee RTD agaasimaha guud ee RTD iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa waxay tacsiin diray la u dirayaan qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuun Idris Gacoce inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaanan uga baryaynaa in xariistii janno uu ka waraabiyo rabbi weyne akhbaraadka caalamkana sida qodobada warkan ku soo sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya la taliyihiisii hore ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump faahfaahin qodobkaasi ku aadan waxa istiidiyaha ugu heliya Khadir Geedi ay habeen wanaagsan Khadir habeen wanaagsan Maxamed ka waran khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Donald Trump iyo la taliyihiisii hore isaa sheegtay dalka Mareykanka waxaa sii kordhaya colaadda u dhaxaysa madaxweyne Donald Trump iyo la taliyihiisii hore xilka uu ka xayubiyay Mr. Stephen Bannon Boog oo daabacay Mr. Bannon ayuu ku sheegay in wiilka madaxweyne Donald Trump uu la kulmay qareen Ruush ah una warar siiyay qareenkaasi waxa uu sidoo kale intaa ku daray in waqtigaasi in waxa sidoo kale intaa uu ku daray in arintaasi ay tahay mid ka baxsan xuquuqda iyo sidoo kale khiyaano ah madaxweynaha Mareykanka ayaa si cad uga jawaabay arintaasi kadibna qareenka Donald Trump ayaa dacwad u soo oogay isagoo waqtigaasi ku eedeeyay oo waqtigaasi ku sheegay inuu ku xadgudbay xeerarka iyo sirta dalka Mareykanka laakiin Mr. Bannon waxa uu xaqiijiyay in uu taageersan yahay Mr. Trump oo uu isagu yahay shakhsi uu aad u qadariyo oo markasta Maxamed
خدير ورك كلا نجس وجاري عالم كواح الشجعي أن حكومة كوريا وقوي إن أي بشيء إن أي وده هذا اللي يرتاح حكومة كوريا كونفرد بل كورا قطبرات كاس وزير كوريا كونفرد وقبل سن مدينتا أيامات سعي إن كوريا وقوي ay in kuurida waqooyi ay ogolaatay in ay wada xajood la yeelato kuuriyada konfred waxaa lagu soo waramayaa in wada xajoodkaasi ay dhaqan galayo 9ka bisha nagu soo bishana ku guday jirno waxa sidoo kale tee uu ku soo beermay waxa uu ku soo beegmay arintani kadib khilaaf aad u ballaaran oo labada dal oo si adkaaday oo sanad laga soo bilaabo sanadkii 2015kii kadib ogolaashaha wada xajoodka dalka kuuriyada waqooyi madaxweynaha kuuriyada konfred ayaa waxa lagu soo waramayaa inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa Mareykanka oo isla garteen in kuuriyada waqooyi ay hakiso tijaabada iyo sidoo kale ta howlgalada kala duwan ee military inta lagu guda jiray ciyaadaha olombikada ee ka qabsoomaya dalkaasi Pyongyang waad ma santahay khadir gudahaan dawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerinaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka warkana waxaan ii akhrinay aniga maxamuud usmaana waxaan igala qayb qaatay qadir geedi ay ciise ibraahim intan warkana warkiisa oo kale aan isku gudbin doono waxaan ugu dhaafayna dhamaantii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh